dabaaldegyadu waa weyn ayaa ka socda magaalooyinka dalka Qatar kadib markii xulka Qatar uu ku guuleystay koobka kubadda cagta ee qaaradda Aasiya. Warkaasi waxa ino faahfaahinaya wariyaheena Cabdiftaax Macalin Nuur Qays. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee dalkaasi iyagoo u dabaaldegaya guusha ay ka gaareen koobka kubadda cagta ee qaaradda Aasiya. Xulka kubadda cagta ee waddanka Qatar ayaa jimcihii la soo dhaafay waddanka Jabbaan kaga guuleystay 3-2, iyadoo mid ka mid ah goolashana uu ahaa rigoore ama gool kulaad. Ururka kubadda cagta ee waddanka Qatar ayaa ugu baaqay dadweynaha dalkaasi inay isugu soo baxaan waddooyinka kadibna ay tagaan fagaaro weyn ku yaalla magaalada Dooxa si loo soo dhaweeyo ciyaartoyda ka imaanaysa waddanka Imaaraadka Carabta oo ah dalkii martigeliyey koobkii finaalka ee xulalka kubadda cagta ee qaaradda Aasiya. Ciyaartoyda oo ahayd inay si toos ah uga soo duulaan dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa saameeyay cunuqabateyntii duulimaad ee dowladda Qatar ay saareen waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana taa beddelkeeda ay ka soo duulayeen waddanka Cumaan oo aan ku jirin dalalka xiriirada duulimaad saaray waddanka Qatar. Waa markii ugu horreysay ee Qatar ay ku guuleysatay koobka xulalka qaaradda Aasiya, iyadoona xulkaasi isu diyaarinayo ka qaybgalka koobka kubadda cagta ee adduunka ee sanadda 2022 oo dowladda Qatar la filayo inay martigeliso.